gudida qandaraasyada qaranka Soomaaliland ayaa hore u baahiyay laba mashruuc oo kala ah qandaraaska qalabka ee loo keenayay shaybaarka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga ee Soomaaliland iyo sidoo kale barnaamijka lagu duubayo goobaha dalxiiska ee Soomaaliland waxana soo xareystay 8 shirkadood iyadoona maanta ay gudida qandaraasyada qaranku shaaciyeen shirkadaha ku guuleystay labadaasi mashruuc ee la baahiyay gudoomiyaha gudida qandaraasyada qaranka Soomaaliland Nuux Maxamed Cabdi iyo sidoo kale agaasimaha gudida qandaraasyada qaranka Soomaaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa halkaasi kaga dhawaaqay shirkadaha guuleystay iyo sidoo kale shirkadaha laga guuleystay muddo badan buu qandaraaskan inoo soo socday ilaa 23 bisha waynu xirmayay 23 bishana halkaan ku furanaynay 8 shirkadood way mahadsan yihiin saaka 10-kii baa halkan gudoomiyaha gudida qandaraasyada qaranka iyo gudida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo isku dhameystiray iyagoo shirkaduna xaadir ay yihiin halkan xafiiskeena lagu furay shirkad walba wixii calafkeeda ahay kasii halkaas ay ku soo qortay sakoob iyo 10-kii oo markana bilanteed bay ahayd oo saaka halkan inaan ku dhawaaqno qalabka shaybaarka xoolaha ee loo doonayay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga waxaa ku guuleystay qalabka shaybaarka xoolaha Sun Medical duubista muuqaalka goobaha dalxiiska ee loo doonayay wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska waxaa ku guuleystay muuqaalka Cali Jibriil waxaanu shirkadaha kula dardaarmaynaa inay qalab dawo tayo leh iyo shaqo wacan ay qaban doonaan insha allahu tacaala shirkadaha harayna nasiib wanaagsan baan u rajaynaynaa haddii shirkad cabatin qabtaa jirto gudidu way qancinaysaa miiskan u fadhinaa dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka shirkadaha laga guuleystay iyo sidoo kale shirkadaha guuleystay iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga ee Soomaaliland afka bulsho TV tartankan aan u galay muuqaal duubista waa calaf waxani Cali Jibriil waa naga mid ma kala fogin waan ku hambalyayna inaynu naga guuleysto waanaynu ku niyadsanahay calina waxaan leenahay hambalyo insha allah biidnillaahi kariim khayr baan ku rajaynaynaa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta aan ku guuleysanay haddaanu nahay shirkadda Cali Jibriil Media and Services qandaraaska ku saabsan in duubista loo sameeyo wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska waxaanan runtii u mahadcelinaynaa sidii cadaaladda iyo quruxda badnayd ay u kala saareen shirkadaha gudida qandaraasyada qaranka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ku guuleysano tartanka waxaanu ilaahay ka rajaynayaa inuu ilaahay nagu asturo inaanu qalab tayo leh iyo shaybaar tayo leh u keeno wasaaradda anigoo ah goob joogaha wasaaradda xanaanada xoolaha maanta oo halkan lagu qabtay gudiga qandaraasyadu ay halkan lagu soo bandhigay tartanka shirkadihii shaybaarka xanaanada xoolaha ku tartamayay in shirkadihii sidii loogu qabtay loogu kala guuleystay halkan ku muujiya aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa gudiga qandaraasyada waanan ku boorinayaa maanta wixii laga bilaabo iyo wixii ay horeba u soo qabteenba anigoo maartay ka wakiila wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska aana agaasimaha waaxda dalxiiska oo maanta joogo ku suganay gudiga qandaraasyada tartankii loo soo bandhigay duubista muuqaalka goobaha dalxiiska ama documentary filmka ay ku tartamayaan shirkadood oo markaa waxaan leeyahay laba arrimo oo oranaya kooxdii guuleysatay oo Cali Jibriil Media Production ayaga oo hambalyada insha allah oo shaqeyn fiican iyo insha allah waxaan ka rajaynayaa inay duubaan maartay film documentary fiican oo maartay dalka iyo taariikhda gala insha allah inay guuleystayaasha la guuleysteen waxaan iyagana leeyahay insha allah degmada guuleysatay tartanka uu socdaa maalin kasta waxa la soo xayeysiinayaa ayaana waxa la leeyahay in halkaan dalka ka sii wada xariirka wasaaradda telefishinka madaxa banaan Star TV hargeysa.